كدب كلان مانتا مغالادا مغدشا يكو يشين وضيال هوين وحقرد يا قباه كالدوين اي بلوشادا كونو لدقمدا حمرويني اي قبل كبنادر ايا وحا اي باق كسو سارين دايا عاد معمول او اي شاقان ان حل لغان اي كجير تدقمدا حمرويني اي قبل كبنادر دولادا فدرال كاهي سوماليا اي اي اقو باقين ان شاقدي ساه اي ديب اقو فسحدا قدومي شاقد جوجين تلقو سمي اي دقمدا سي او لشاقاي ان شاقدا لوغا جوجي كدي مركي او اقو في سيدال جيري دولادا فدرال كاهي سوماليا waah odayaal iyo haween ka hadlay madasha ay sheegeen in gudoomiyaha shaqada laga joojiyay ee degmada Xamarweyne uu ahaa gudoomiyaha ugu waxqabadka fiican sida ay yiraahdeen gudoomiyashii soo maray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir sida awgeedna dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku codsanayaan in shaqadiisa ay dib ugu fasaxdo diyaar waxaan u nahay horaba uu aheen mas'uuliyadda oo degmada سيدك دك إيه مش الدولة جرتو ما ملا جرو وحكست جرو عيدنا جرو أمنيا جرو لازم واي وحاسورنا أنكو أك مركزنا كذا بينه تحقلينه رمسن أن ربنا مسؤولي داني إنه قول سوء عليو أن دولة كعط سنينا أي نوعها هاتي oo codsigeena u jeeda ayadoo naga raali ah dawladda in booskeeni aan shalay joognay ama si sharci darro ah shaqadahana looga fadhiisiyo ama si sharci ahna looga fadhiisiyo waxaan ku codsanaynaa anaga oo maanta in intenas muwaadiniin Soomaaliyeed ah in loo tixgeliyo wiilkeeni inuu u soo noqdo degmadiisa waa codsi aan dawladda ku codsanayna kulanka maanta ay yeesheen bulshada ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee ay kaga hadleen arrimahan ku saabsan dayacaadda maamulka ay sheegeen in ay ka jirto degmadaasi ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan baaq ah oo ku wajahan dawladda Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in gudoomiye Umar Shariif maye jeeg si dhaqso ah booskiisa loogu celiyo sidoo kale waxaa la yaaba in mas'uuliyiin wada tashanayo oo arimahooda ka wada tashanayo in laga duubo cod hadana saxaafada lala wadaago oo loo soo bandhigo waa arin laga xumaado sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in dawladda dadkaasi oo falkaasi sameeyay maxkamad la soo taago oo na sharciiga lala tiigsado ma mudan yahay in gudoomiye Umar Shariif maye isagoo waajibaadkiisa shaqo gudunayo in lagu had gudbo wiiliba shaqo joojin lagu sameeyo waa arin laga xumaado mudane madaxweyne waxaan si xushmad leh kaaga sugeynaa inaad si degdeg ah noogu soo ciiso kalsoonida degmada Xamarweyne weelina waxaan diyaar u nahay howlaheena degmada in aan si wadaniyad ah ku gudano arintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhawaan warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir shaqadii looga joojiyay gudoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyay in uu markaasi u gafay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan idil idaacada iyo telefishinka Dalsan magaalada Muqdisho